maxaa ka jira in dagaalka tigre io canfar uu isna gabagabo maraya magaalada somaalia caasimada canfarta ayay tbf ku wajahan yihiin wararku ugu dambeeyey ayaan eegeynaa saaxbayaal qodobadas qodbo kalau aawan doontaa aragtidiina qeybta hoose ayaad noogu reebi kartaa muuqaalkeen lar oo shargaray saxbada kale gaarsi aynu ku biloawno iyadooo dagaalo culculusay ka socdaa dhanka canfarta ee dalka etoobia ayaa wala warina hadana inay jiraan xaalada halis ah oo laga soo warinayo dhanka canfarta iyado oo warbixinada naga sooa dhulka anfarta ay sheegayaan in ciidamada maamulka gobolka tigre ay weli kusii siqayaan magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan waqooyiga etoobiya iyada oo sidoo kale dagaalku uu marka loo eego dhanka dhulka anfarta la sheegayo in ay usoo dhowaanayaan magaalada samara oo caasimadu ah gobolka tigre waxaa lasoo warinayaa in xaaladu ay kasii darayso dagaalku uu sii cuslaanayo dhinacyadu ay wali dagaalamayaan waxaana hadda qayb ka ah dagaalka dhinaca loo markii loo eego dhinaca waqooyiga etoobiya in xooga tikre ay kusii siqayaan magaalada samaara dhanka soomaalida ayuu dagaalku soo aaday ayaa la leeyahay canfartii laba dhinacyo u kala jabtay ayaa la leeyahay oo waxaay u kala jabeen qayb taageersan dhinaca tikre iyo qayb ka soo horjeedo iyada oo muuqaalo laga soo duuban ay muujinayaan in ay u diyaarsan yihiin taageerida xubnaha ka soo horjeedo waa canfarti e warbaahinta tigrega ayaa soo bandhigtay muuqaal ay ku muujinayso in dagaalka anfarta ka an socdo ay u dhow dahay meel muhiim ah oo ay doonayaan inay ku qabsadaan warbixin kooban dagaaladii ka socda waqooyiga etoobiya gaar ahaan deegaanada anfarta iye maxaarada ayaa waxaay ku soo dhawaadeen deegaanada soomaalida waxaana dagaalka culus oo ka socda halkaasi magaalada mayl ee deegaanka anfarta waxayna soo xigtaa gobolka city somali state waxayna ku toosan tahay magaalada cadeytioo ay siddeetan kilomiter u jirta halkaas oo dagaaladu ay ka socdaan t blef na waxay soomaalidu ugu baaqayaa in qoryaha ay qaataan oo ay jaaniskan ka faa'iideystaan islamarkaana ay hadda ka barbar dagaalamaan dhinaca anfartan ay soo riixaan qeybo ka mid a canfirtii ama dadkii canfarti ciidamadii qoryaha sitay ayaa taageeraya taliska adis abaaba qaybtii kale waxa ay ka barbar dagaalamayaan ciidamada tigreega oo ay xulafo la samaysteen wararku waxay sheegayaan in la filayo in ay dagaal xoogan ka dhici doono magaalada mayl ee deegaanka canfarta haddana ciidamadii ugu badnaa ayaa la isugu geeyay halkaas ayaana wax laga yaabaa in dagaalkii ugu cusdhaa danka canfarta uu ka qarxo tigre waxa ay rabtaa in canfar dhulkeeda ay ka takhalusto iyada oo soomaali u adeegsanayso soomaalida ayay dhowr jeer hore ugu baaqday inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhina canfarta laakiin soomaalidii ayaa ka biyo diidan hadda waxau u muuqdaa in dagaalka soomaalida dhankooda uusoo dhawaanayo oo tikree ay soo koosayso canfartii iyada oo ka adkaaday ama xaaradii waxnay rabtaa mar kale in cagta ay mariso canfar soomaalidiina waxa ay diidan tahay in ay ka barbar dagaalanto tigree oo ay jaaniskan ka faa-iidaysato sidoo kale waxa ayla wareedyo ku sugan magaalada diridhabe ay isnoo xaqiijiyeen in isbitaalada diridhabe ae ku yaalla la geeyey baabuur badan oo sida dhaawacyo ciidamada militariga ah kuwaas oo kusoo dhaawacmay dagaalka halkaas ayaana lagu dabiibayaa ciidamada milatariga ee amaxaarada ee dagaalada kusoo dhaawacmay anfta markaan amaar wadad ay martayay canfarmarowsa anfar dhulkii ayaa laga qabsanayaa magaaladii jifre iyo magaalooyin badan ayaa laga qabsaday hadda waxay mareysaa wadadii ugu muhiimsaneed oo ay mareen eeamaxaarada hadii aysan difaacan dhulkooda magaalada samara ayaana qayb ka ah oo muhiimada ugu ballaaran أي سين أي سا أركتيل اللي حجبتها إن مجالات أسية خمسة دال هادابا xaalada ayaa laga yaabaa inay isbedesho iyada oo tallaabo walba oo la doonayo in ay isku bedeli karto xaalada ka taagan ee qayb weyn oo ka taagan waqooyiga etobia canfar iyo amaxaaro dagaalkii ugu cusla ayay wajahayaan xaalada ugu adag ee afgambi milatri ayaa laga yaabaa inuu ka dhaco etoobiya xaalad adag ayay wajahaysaa waxaana dhowaan laga yaabaa in isbedeladaasi saameyn uu ku yeesho deegaanka iyo dadkaba iyadoo sidoo kale hadda cabsi aada laga dareemayo gudaanetbiaaaladegdeg ayaa lageliya sababo la xiriira dagaalka ka socda iyo dhulka ballaaran oo ay tibala qafsanayaan waxaana taas sababteed ala sheegay in magaalada cadisabaaba iyo guud ahaan etoobiya ay ku jirto xaalad deg deg a kulan ay yeesheen golaha wasiirada etoobiya aan cadaheen ayaa lagu soo rogay xaaladaas muddo lix bilood ayeyna xaaladaas ka jiri doontaa etoobiya taas oo saameyn ku yeelan doono dadka iyo sidoo kale dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada etoobiyaankaausooaab waarkasoomaalida mahdi maxamed guleed qadar ayaa la soo warinayaa in khilaaf xoogan uu soo gal lahgal isaga iyo guddiga doorashooyinka heer federaal iyada oo gudoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka maxamed ibraahim barre faafaahin uu ka bixiya dood ka dhalatay kursigii uu maalin kahor kusoo baxay ra-isul wasaare koxigeenka dalka mahdi maxamed guleed qadar barre ayaa shaaca ka qaaday in haatan guddiga uu bilaabaya baaris dhe xiriirta dacwadda loo soo gudbiyoy oo ka timi xildhibaan xuseen carab ciise oo horey uga fadhiyey kursigan gudoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka ayaa waraysigan ku sheegay in muddo todobaad ah ay kusoo bandhigi doonaan natiijada baarista dacwada kursigan sidoo kale waxau intaasi ku daray in waajibaadka loo igmaday ay tahay in ay u cadaalad falaan tartamayaasha ayna ku dadaali doonaan kala saarida labada nin ee is-haya iyada oo aanu wax murana iyo sidoo kale kutagrifal awadeed uusan jirin guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ayaa waxay shalay soo saareen qoraal xasaasi a waa lagu hakiyey kudhawaaqista natiijada rasmiga ah ee kursiga loo doortay mahdi maxamed guuleed qadar oo ra-isal wasaar kuxeenka dalka ah qoraalkan ayaa sidoo kale waa lagu socodsiiyay guddiga doorashooyinka waxaana laga dalbaday in aysan shaacin natiijada kursigaasi oo tirsigiisu yahay hob laba boqol soddon iyo sagaal ilaa inta ay kasoo dhamaaneyso dacwada maadig guuleed ayaa waxaa lagu eedeeyay in kursigaasi uu ka dhacayo beel aan ahayn tan uu ka dhashay islamarkaana uu doonayo inuu isago ku fariisto afarta sane ee soo socota si kastaba maadiguuleed ayaa kusoo baxay toobaatan waa sagaashan iyo todobacod waxaana waa sheegtay afar cod oo midiha laabay sida uu u shaaciyo guddiga maamulada doorashada kuraasta waa gobolada waqooyi ee soomaaliya waxaana taasa ka dhigan tahay in weli mahadi guuleed lagu dhagan yahay oo ay saameynta kursigaasi weli isagu saameyn ku leedahay haddii aynu egna somalilan waxaay ka jawaabtay hadalkii kasoo yeerayay madaxawaa maamulka puntland ee ku aadanaa xildhibaanada in ay dalbadeen in somalilan lagu daro liiska argarkixisada madaxweynaha somalilan muuse bixi cabdi ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadal dhowaan kasoo yeeray puntland kadib markii xubno ka tirsan baarlamanka maamulkaasi ay soo jeediyeen in somalilan lagu daro liiska ararkixisada muuse bixi oo waliyaasha kula hadlay magaalada hargeysa ayaa shaacah ka qaaday in hadalka kasoo yrewaa kasoo yire hadalka maamulka puntland uu yahay mid lama filana sidoo kale waxa u tilmaamay in buntland ay ku wada nool yihiin nabad iyo dirisnimo laakiin ay arintu markii hore ka socotay xamar lagama fileyn maanta halkaas ay ka qaaday puntland awal hore xamar way ka socotay taas iyo tul lami a laakin lagama filan buntland oo aynu jaarnahay oo nabad aynu ku wada nool nahay oo dad iyo dunyaba aanu isdhex marno ayuu yidhi muuse biix cabdi madaxweynaha somalilan oo adalkiisa sii wata ayaa xusay in somalilan ay jeceshahay in soomaaliya loogu soo dabbaalo nabad uuna u duceynayo mar kasta waxaanu leenahay haddaynu nahay qaranka somalilan anaga waxaynu fidinaynaa in aan soomaaliya nabad la doonno oo gudaheeda ay iyadu heshiiyaan inaguna aan u duceyno colaadkama rabno halkaa ayay dhigeen waxa aanu dhigaynaa walaaltinimo in ay gudahooda hagaajistaan ayuu mar kale kudbadiisa ku yiri muuse bixi cabdi madaxweyneha somalilan ugu dambeyntii waxauu ugu baaqay puntland in ay ilaaliso nabada iyo dirisnimada isaga oo sheegay in ay wax badan ka dhexeeyaan somalilan oo ay dano wadaag yihiin hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo todobaadkan gudihiisa xildhibaana ka tirsan golaha wakiilada puntland oo ka qaybgalaya furitaanka kalfadhiga sagaaliy afartanaad baarlamaanka maamulkaas ay ku taliyeen inliiska argixisada lagu daro somalilan oo ay jeediyeen eedeemo culus oo ku aad dadkii shacabka ahaa ee dhowaan laga raafay maamulkaas taas sababteedana waxay sheegeen inay ka mid yihiin xubnaha argixisada loona aqoonsado guudahan saxbee halka ayaanu kusoo gabagabeynayaa banaasuleedkeena tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono nabadgelyo